annagu waxaan noognahay madaxweynuhu inuu warqad u soo diray golaha wakiilada waqtigeedu dhacay, taasi uu ku joojinayo xeerkan. Taasaanuna leenahay baaba waqtigeedii dhacay. Arrinta doorashooyinka mudday leeyihiin. Muddada golaha wakiiladu ma gooyo doorashada la gelayo iyo sida laysu waafajinayo. Waxaa iskale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan xoogaa rabnaa inaanu dadweynaha la wadaagno Somaliland in arrin beryahanba la hadalhayay oo miidiyahana ku jiray oo ku saabsan xeer number 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno xeerka siyaabo kala duwan ayaa miidiyaha loo geliyey, jahwareer badan baa dadka la geliyey. Waxaan rabnaa dadka inaan u bayaabino horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda. Cid wax ka bedeli karto joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigayaa xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsadii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonaya golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urur samaystaan. Wax ka bedelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida haado ama wakiilada haado uu golahaasi faafinayo. Waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka sareer Somaliland, dhallinyarada, aqoonyahanka, oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuuriga helaan, oo ay xilligii xeerar ku jireeyeen helaan inay siyaasadda soo galaan oo loo furo miidaanka siyaasiga. Waxaa iyaduna jirta dad badan oo kale oo awalta horeba saaxadda siyaasadda Somaliland dibadda ka joogay, oo haddana innaga inaga tirsan, oo ay ka mid yihiin dadkii ururka Khatumo, reer Maakhir iyo Awdal State, oo iyana iminka bilaabmay abaabul ay ugu diyaar garoobayaan inay saaxadda soo galaan, tartankii Somaliland ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo abaabulkeedu socdaa dad qolyaha saaxadda Somaliland soo gelay. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka, inuu xeerkaas ay u furan tahay, ay xaqa u lahaayeen oo dastuuriga ahaa oo siyaasadda ay kaga qaybgelayeen inaanay waxba ka xanibnayn. Intaa weeye intaa rabnay inaanu la wadaagno. Maantana waxaa la geeyey mooshin inuu xeerkaasi sidaa dhaqangal u yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey, guddoomiyahana gacanta ku haya. Waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey mudanayaasha golaha. Waxa weeye sidaan sheegay, ururada siyaasaddu waxay furmayaan bisha soo socotay lixaad ee sanadkan, waa sharci. Arrinta doorashooyinka mudday leeyihiin. Muddada golaha wakiiladu ma gooyo doorashada la gelayo iyo sida laysu waafajinayo. Waxaa iskale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Marka halka hadday wax ka yimaadaan qolyahaasa u xirsaaran, iyagaa iswaafajin doonaa
golaha wakiiladuna uu ka caawin doonaa waxay uga baahdaan haddii xeerarku wax ka xannibmaan. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.